afayeenka golaha midowga musharixiinta Soomaaliyeed oo shir jiraayid ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay go'aankii ka soo baxay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee xilka ka sii degaya, kaasi oo ahaa in ciidamada ka jooga Soomaaliya si degdeg ah looga saaro. Ridwaan Xirsi, afayeenka musharixiinta, ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay suuqgeynta ceelasha saliidda ah ee dalka, waxaana uu ku baaqay in laga digtoonaado xaaladaha abuuri kara qalalaaso siyaasadeed. Hadda Mareykanku uu soo saaray ciidamada Mareykanka inay dalka ka baxaan, taas waan isleeyahay siyaasadda xumada dowladda waa qayb ka mid ah, waxaana sii kordhin doontaa xaaladda amni ee runtii dalku ku jiro ayaa ay sii kordhin doontaa, ay khalkhal ay ku sii kordhin doontaa. Waxaan ognahay mandate-ka ciidamada AMISOM waqtigiisu dhow yahay, iyo roolkii iyo muxuu ahaa doorkii looga baahnaa dowladda federaalka Soomaaliya runtii inay qaadato oo aan qorshe cad ka lahayn. Waxaynu arkaynaa iyadoo oo ay qas iyo khalkhal iyo buuq uu ka jiro stateska ama dowlad goboleedyada oo aanay ka madhnayn dowladdu runtii inay faragelin taban ay ku hayso. Xaaladda hadda kasoo korodhay gobolka Hiiraan oo dadka walaalaha ah annagoo ugu baaqaynaa in nabadgelyo iyo xasilooni iyo isfaham ay ku dhammaato arrintaas lagu dhameeyo, haddana ay keeni karto in ay doorashada runtii ay dib u dhacdo. Waxaanan ka soo saari doonaa runtii arrintaas bayaan ama baaq ayaanu ka soo saari doonaa xaaladda ka taagan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaynu ognahay in hore aan uga sheekeynay inuu uga hadlay gobolka Gedo iyo state-ka Jubbaland arrintiisa, waxa kaloo socda oo iyadoo xaaladda adag ee siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amni uu dalku ku jiro, waxaynu ka warqabnaa inay dowladdu ku mashquulsan tahay in ay xaraashto blockiskii ama ceelashii saliidda oo muddo runtii hawshaasi ee laga shaqaynayay boroses dowladda uu socday, in deyn cafin la sameeyo, in la sugo habraaca dhaqaale ee dalka lagu maamulayo. Laakiin ay hadda muuqato wafdi uu hogaaminayo wasiirka macdanta oo ay ku jiraan guddidii maalmihii dhaweyd la magacaabay ee xukuumaddii caretakerka ahayd oo aan xaq u lahayn ama aan sharci u lahayn, iyadoo xukuumaddii rasmiga ah aanay dalka jirin guddi la magacaabo, guddidaasi maanta inay waanba baxday inay xaraashto ama ay dilaasho blockiska noocaas oo kale. Arrintaa lafteeda waxaanu ka soo saari doonaa statement. Waxaa cad in loo dhaqaaqay in la raadsado xoolo ama dhaqaale la doonayo in doorashada runtii lagu galo, taasina wax qarsoon ma aha. Waxaa runtii shirkayaga aanu gabagabadii aanu magacownay guddidii ku jirtay go'aamadayada ee ahayd guddida badbaadinta doorashooyinka qaranka oo nagala shaqayn doona inay dalkan ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo daah furan oo runtii dadku ay u wada dhan yihiin. Taana markaa runtii guddida maanta ayaanu iyadana aanu samaynay. Waxaan rajaynaynaa in iyaguna ay shaqadaasi ay runtii si hufan ay ula socon doonaan oo ay u kor joogtayn doonaan arrimahaasi aan doonayno in la qabto ama la sameeyo. Guud ahaan waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ka waantowdo in la abuuro xaalad aan dalkan runtii la mahadin oo aan doorasho saxa la qabanin, oo ilaa hadda go'aamadii iyo arrimaha aan soo saarnay wax jawaaba runtii aanay dowladdu ka bixin, oo aad mooddo inay rabto dowladdu inay hore ugu socoto qorshaheedii iyo balaankeedii ahaa inay iyadu ay doorashada runtii say rabtaa u dhacdo ay u maamulato.